بدن وحياه خارج اسكو خل خلدان لكن شخصيات كنا في تركي سو لسو اذا يعني هرجو تاسنا وحا دي كرنا مهم نوتا قار وحي دهاين وحو هاي كيس شرخول اي وكدن بيس دد كلو او ايغنا يعني سامين كل بلشده معاك جرا انت كازين ام ريالي والله يرتبر كان كوشاغا قبل دا نوغو سايدينس قبل دا شو كازين جري اسكو هاي بهاي فهمتي مركا دد كساسي ويدين عيان انا قبل دي كتب دي سي وحي مقرسة لكن انا تامع مسني هي فهمتي قبل دا كي واحد اوغا هاي ان ولا قدم بي مسكحتي دينا ميها ان كوفسي كان اي سوردي قد مقرت كل قرشو ها نمان دي مكن مقالا من نينك عران مقعي سدوني لان شو قد اوغي هين دد كي عنا قد قدوا يو مقرا او اسا قبل دا كو هاي بها يو نين ان عيدان كسرتون كتر سنو قبل دا كو هاي بها يو رك فربدان وانا كيس كان قوات كينا اي وربي ان حبسن الله تحاو مفهند رقا ساكمي دها او قبل دا اوشو كلا دي دي اي ان قبل دا مركي او بيقو حيكو قرتين دعان لغا هلا دعان دي ان اي او مني او لوغل موضي مفهند ان مركا كوفسي بي هاي كيس كنا ان سيدا دي وحلو قيمة يقف كبلادك او قيمة كرحوين كو وين لأيهو قبل دا منورها اللوغيستي ila qofku ku sii xoyo waxa raali kama aha moogtii uu sameeyay ha badawac ba ku yaala in hadii dhaawac lagu waayo oo la dhaho ama baaskoolad baa lagu qabtay hadda waxna si ama mataqana baa lagu qabtay dheecaankii baa la raadinaya sax gacmaha gacmihii iyo may gacmaha waxa la dhaa fingerprint baa la dhaa taas waa caadi in mataqana fingerprint kale raadinaya of course iyo DNA gi okay garanaysaa kowde marka DNA ga ugu muhiimsan oo ah in dheecaankii deeqda jaddi laga helo ama dheecaankii hanad en yani magaranaysay way cadiina of course wala kala cadeynaya midtana hadii gabadhu say dhaaday dheecaan ba laga helay oo ku qornay de meshan keen oo iska garansan kaas wax walba lacag moogtay laakiin si caadiga ku qornay en statementiga ama mataqanay waxaan ugu eedaysay waxa ku qornay gabadha mar garanaysay in baaskoolad lagu qabtay rib kang waxa la waxa ku qornay waxa ku qornay in cabitaan wax lagu daray واني اوغين بميري تشوت ركيس ما فهمت مركا اني وحا فاهم واي ان عبيتان واخ لوو دراي ان باسكولا لوو قبت قفكو ان اوغين مش جوغ هادن اوغ باسكولا دن لوو قبت يعني تايب شنو دينينا واي ان لبو مركا ديعانكي دي ان تيستيغي با لبا مركا انغا دي ان تيستيغان لغا هلي ما خومه ان مكي حنات با مكي ديق درجا مكي فرح با مكي هبل با يا اوندي صح مركا كيسكي حبسي واخا وجرني ugu dheera xayn intii la sugayay si aan ku sheegaday maxkamaddu 10 days bay soo qabsatay 10 days cadeyn lagu helo mowlada naga la qaaday oo waxay dhahdeen muqaal baa laga duubay ayadoo la kalmoonayo oo ma taqaanay in saddex nin mar waxay dhahdeen saddex nin marna laba nin bay dhahdeen ma fahantay en marka muqaalkiina waa ayaa ka duubay la dhahay hanad iyo wiilkaas bay dhahay mowlkii laga qaaday si aan ku sheegay CID ee ka dhisa ayda baso baaris shan iyo toban bareysta waxba laga sugayay ma garad inta wax la baaday anaga xabsi aan ku jirnaa mafahmi DNA testigina waqti uu qaatay kaasin waana la kaxay isbitaal dowladda maala ayda la geeyay anaga halkan aan laga qaaday dheecaanka milkii sidoo kale markaas sambalkii laga helay maalinkii dacwadda baa waxa la barbar dhigay keygi anaga ma garad oo kii sababta uu noqday maanta inaan halkan xorriyadeedii u helo waa kuwii diiday qofku soo daayay cadeyntaas ku soo dis yaa Of course, yeah, because in Marki Mahkum or Toha Marko Fudadi in Helamo. And hot so the weather, Mughalkan, Ayarra Horton and Safan can enter a quick and a young Shuru Lanayo. We can after Duja Dan, Ottawa Hanat. Abu Hanat, the Hansako Tahani, maybe it's Rasmiga. Abu Hanat, Wakashiki, Ottakufsi, Lugusu Edi. We can Hanogain, Mudo. bil iyo bar ka hor waqti ay ka soo wareegtay adiga muddo iska dhexita adiga laba bilood yani hadii wax raacay laba bilood waqti ku kooban waxaan ogeyn in lagu soo eeday ninka kufsi kufsiga hadaba uu geystay noocuu ahaa kulli sida aan muqaalaha hore ku soo gudinay oo waliba xogaa qaar aan ka soo xoganay umbuu hadana isaga noo sheegaya hadaba maxay tahay marka kufsiga ninkani lagu shirqoolay oo hadda uu ka sheekeynay waxaa yani sida la sheegay wiilal yar yar dhalinyarta isaga waxa way asxaabta yihiin ayaa macnaha wiilkan waxay damceen inay baad ka qaadaan wiilal kale oo la socdeen oo waliba Canada ka imaadeen sida la sheegay dhalinyarta tiimkaas ayaa damcan waxa weey kulay aad loogu aaninay oo la lahaa dhalinyartaas maadaama aan ognahay magaalada waxay ku joogaan dhalinyar dadka inay shaqsiga maanta arkaan ee isleeyihiin waxba ka qaadi kartaan inay wax ka qaadaan kadibna ay magaalada ku galaan ognahay waxaan ogahay marka
sidoo kale ee wiilkan waxyaalaha qaar ee hadda uu aad ku qarinayo inay tahay dhalinyarta oo waliba asaga dhibaatada hadda u geysatay inuu aad u qarinayo waliba waxaan aragnaa wiilkan kufsiga loorto lagu eedeeyay inay tahay kufsi inuu isaga uu iska baryeelayo waliba aniga dabcan kufsigaas ma geysan laakiin xogaha la keenay maxkamadda ee waliba cadeymaha la keenay ayaa waxay sheegayeen wiilkan in gabadha xitaa markii la baaray farjigeeda in lagu arkay dhacaankiisa isaga yacni waxa uu ku leeyahay waxyaalahan spam loo yaqaano in laga helay kadibna markii baaritaan la mariyay inuu dhacaankiisa inuu markii la ogaaday kadib ninkan sidaas darteed in jeelka lagu geeyaan wey anyway horta halkaas marka kasoo tagno hanad horta wiilkan ma aqaano ilbaa hayso wiilkan yacni dadka qaar waxay leeyihiin si alla u xanuunsan yahay cuquba meel kaga dhacday horta kulley wiilkan ani muuqaalo horaan kaga hadlay waxaan idhi wiilkan dhibaatada haysato ayaa waxay tahay nolol aakhiro iyo nolol adduun midna maanta isaga wax maanta uu isleeyahay bal adiga kaalay daraasee mid ku wanaagsanna maanta u go horta ma ay jirto wiilkan iyo weliba shaksiyaad badan horta maanta waxaa jiro u baahan in lagu sameeyo wax loo yaqaano in rehabilitation yacni waxa weeye guidance in loo sameeyo yacni dadkan bal in dib intii loola fadhiiso lala xaajooda la dhaho war adiga shaksigaaga rasmiga ah magacan aad wadatid yacni waxa weeye qofka saxda aad tahay adiga horta ma ku adeegataa shaksiga saxda adiga aad tahay wax may kuu tartaa abwaanahanadka saxdiga aad tahay yacni maanta haddii maanta aad magaalada marayso kalo shaksiga saxda aad tahay yacni waxa weye maanta dadka dhexdooda ma kaga gadmataa camal in la weydiiyo sababtoo ah ninkan waxaan ognahay in dalka sweden ee waxa weeye xaaskiisa iyo weliba gabadhiisa yar inay jirtaan ognahay ninkan isagoo xaaskiisa iyo gabadhiisa xagga ay jiraan qofta yacni ka dambeysay in xitaa baasboorka laga ceshto dhibaatadaas oo dhan gelisay waxay ahayd xabso ayeed kuwiin xabso waa taa ogeedeyna muuqaal ay ka soo qarxisay anshaxxumo ah oo weliba yacni dadka qaar aan arkaayay xitaa inay aad u faafinayeen waad ogeedeen waqtigii yacni waxa weeye ee xabsi ay intaas ku dhaceen asaga ay muuqaalo ka soo qarxinaysay haddaba marka wiilkan xabso waxay ahayd shaksiga maanta yacni wiilkan meel walba tirtay faamilkiisa ku dirtay shacabka ummadda soomaaliya dhexdeeda xumaan ula dhigtay haddaba markii intaa markaa kaga soo gudbino wiilkan gabadhiisii isaga u dhalay weliba aan dhihi karo waa inantiisi yareed xitaa ma awoodo maanta inuu u tago xitaa uu soo fiiriyo ma awoodo in xaaskiisa xitaa uu la xariiro intaas oo dhan waxa keena waa maxay cuqubo kulli asaga haysato unbay intaas oo dhan ku imaaday haddaba waxaan ogeyn markii gabadhi intaas oo dhan xumaan ka faafisay xaaskiisa ku tirta waxaas oo dhan markuu jeelkii uu ka soo baxay hargeyso somalilan waxaan ogeyn inuu ku soo laabtay isagoo leh waan jeclahay dib baan ugu laabanaya ku xumaan uu ku xumaanaya wiilkana cabdixaafid bleyerkii u retire gareeyey isagana kaga fadhiistay kubadda cagta si uu usoo bandhigo jaceylka u qabo xabso kadibna halkaasi aan ogeyn inuu labadiibu ku waayay banoonigiina waayey kaariyeerkii banoonigiibu ku waayey kadibna kaariyeerkii jaceylka labadu meesha uu ku waayey haddaba marka waxaan rabaa inaan horta abwaan hanad arrintiisa wax yaroo kooban horta aan ka dhaho abwaan hanad waa shaksi horta aan leeyahay maanta wuxuu u baahan yahay in yacni si horta maskixiyan loola hadlo maskixiyan in loola hadlo wax loo sheego ayuu horta u baahan yahay sababta qole waa maxay abwaan hanad waxaad u malaysaa inuu xitaa maskixiyan isaga laftirkiisa uuna fadhin waxaa ka muuqata dhafar badan hurdo badan balwadi oo dilootay isagiio yacni shaksi noqday maanta aan dhihi karo waa shaksi u baahan in yacni guidance la siiyo talo talada nooca la siina waayo talada in la siiyo war aakharadaada wax u wanaagsan samee adduunkaaga wax maanta aad isleedahay waxbay kuu taraysaa oo aakharada kaa saacidaysaa samee haddaadan samayn karin waxaad u noolaataa nolol ah bal adiga xitaa noloshaad inaad kaafin karto maanta dunidan noloshaan dunidan inaad kaafin karto wiilkan iyo horta dhalinyarta lamidka ah oo weliba muqadaraadka aadka macnaha u dilootay haddana maanta wejiyadooda markaa fiiriso aad isleedahay war wejigooda xitaa weji nuura umeeko waxaad haddana arkaysaa inay u nool yihiin sida maanta dadka caadiga ah inay u noolyihin oo kale xitaa ma ku fikiraan hal mar wax kuma soo dhacdo war adoo intaan waxmaan dhagaa mariyey xitaa soo kuma soo dhacaysa iimaaniyaadkaada inuu damqado in wax yaroo daciifnimo aad dareento xitaa waayo waxaan ognahay in qofka iimaanka waxa yacni maanta isagoo kontrool inuu yahay iimaankiisa ilan iimaanka waxaan ognahay shaksiga maanta hadduu dembi ku dhaco in uu ka qoomamaynayo inuu dareemayo uu isleeyahay war dembigaas ku dhacday yacni waxa weeye kule ilaahaysa dembiga lagaa qorayaa dadka agtoodana waxaad ka noqotay shaksi fashilan in macnaha dadka maanta ee dhexdooda inay aaminaan loo baahayaan laakiin waxaan aragnaa marka ummadda soomaaliyeed kuwooda maanta doortay inay naga soo hor istaagaan waxaan annaga maanta dhexdeena xitaa haddii nala soo hordhigo aana faa'iidin ugu lahayn aan weliba tixraaraaceeno muuqaalada wadadeeno inay tahay kuwa maanta loo arkay inay yacni indheergarad inay yihiin indheergaradka maanta la sheego waa kuwa soomaali dhexdeed waa dadkan oo kale waxaa loo arkaa indheergarad in loo arko horta waxaan dhihi lahaa wiilkan yarka ah haddii ay jirto cid maanta isaga ka agdhow qaraabadiisa
dadka isaga qoraalka dadka isaga aad ku yaqaano waxaan dhila bliis waxaad ku dadaashaan wiilkan inuu hurdo badan horta aad siixisan dhafarta iyo balaayada ku jirto inaad dad ka saartaan aad sameeyaan wax loo yaqaano nasiye maskaxiyan ah inaad horta u sameeyaan inta marka ka soo tago dadka isaga maanta horta dhibaato horta u geysatay ee wali wiilkan kufsiga beenta ku soo eedeesay abwaanana inkastoo laakiin aad kulay iska dhiiqeesto oo isaga laftigiisa u yahay nin maanta meel galgal badan haddii dad ciisa loogu sii daro dambiga in maanta shoo si saaro horta kulay aakhira iyaga ka jawaabay dhalinyarada yaryarka ee wali maanta u adeegsaday wiilkan inay isaga dhibaateeyaan horta waxaan leeyahay aakhira iyaga waxa weeye kulay waxay shaqeystaan loo hortagi doona Ilaahay mideeda kale ee qofka muslimka ah in been laga sheego in maanta meel looga dhac cirdigiisa horta waxay ka mid tahay gafufka ugu waaweyn shakhsiga maanta loo geysto waxaan leeyahay marka gunaanadkii kulay abwaan harad hadda soo bixitaankiisii kama dhigna kaliya in maanta uu soo baxay laakiin waxay ka dhigan tahay in abwaan harad haddii kiis iska dhaaf noocaan oo kale xitaa tuhun uu soo galo mar dambe in xitaa dalka uu dam didib xitaa usii joogi doonin dalka laga musaafirin doono sababtoo ah waxay ka mid tahay shuruucda waddanka in dunuubta noocaan oo kale lagu soo ceedeeyo inay qaliil ay tahay marka la xitaa in dib loo yacni waxaan oo kale lagu soo ceedeeyo abwaan harad waa nin dhalinyar ah u baahan maanta nolosha xitaa inuu ka mid dhaliyo laakiin nolosha heerkii maanta u dhiilaa bal meel deg yacni waan ognahay maanta waxaa iska jirto xanuuno ah inuu yacni waxa uu u baahan yahay nasudiisa inuu qanciyo in xanuuno kaloo yacni waxa weeye isaga maanta uu u baahan yahay inuu isqanciyo u baahan yahay hadduu maca shahawaadkiisa ay ka dambadeeyaan meelo qaar ay ku ridaayaan waxaa yacni jirto sida diinta noo jideysay inuu raaco hadduu raaci karin dunuubtii waxyaalaha ku dhacayo waxaan dhiilaa bal dibaa uga soo yardago muuqaalka intaan ku soo afmeerayaa si caada ahaydbo muuqaalka meel dheer inuu gaarsiiyo.